بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا رضيت يوم على متى هذا يد بن بن سلامة يا ملك سلطة شوكتان وغيره. وحنا نحسسني إن عبس دي إلهي وحنا نسخد الدار من الله كعبس سين آخرية الدنيا واللي بانه وحنا وما على الظاهر أن الله كل أنتوا ناقصين حاب عصب يا هب عصب يا شابتر عصب. لكن ما أنتوا حين كنتوا بدورنا شابتر لا يقارن مغناطيسم وعطت في شنات. لكن حقي أنا كتر سنة إنه لكن بوك السلي بس كه مدى حقيقة لا عطت قصة حاد ويان يعني. مركز مغناط مغناطيسم كل حقاد الدورنا ساس وسجل مركز سوقها للدورنا برلبتو وحيت هاي برلبتو وحيت هاي. inta marka casharka aynan bilaabin arday kasto waxa laga rabaa inuu garan karo birlabtu waxay tahay marka casharku dhamaado inuu sheegi karo marka soo maxay birlabtu waxay tahay meeshii ugu horeysay birlabta lagu arkay waqtiga ay ahayd inta nooc birlabta loo qaybiyo metaliska ama biraha ama ashyada inta nooc markaas loo kala saaro iyadoo lagu saleynayo soo jiidashada magnetka markaas ama birlabta waynu iska bilowno hadaba waxaan isweydiinaynaa ugu horey waxaan ka jawaabnaa su'aasha ugu horeysa ah magnetka magacan magnet maxaa loogu bixiyey magacan magnet marka waxaa loogu bixiyey magnesium kain marka oo magacani waa erey greega markaas magnesia ayuu ka yimaaday magnesia waxay ahayd markaasi magaalo ama tuulo ku taalay cariga greega markaasi ku taalay magaaladaas markaa waxaa ka qarxay fulkaane fulkaanahaas markaa wixii ka soo baxay waxa uu noqday shay soo jiidanaya ashyaada kale sida birta iron oo kale. Kadib ayaa qoladii markaasi magaalada deganayd ee Greek ahayd waxay indhaindheeyeen ama ay darseen shaygan waxa uu yahay. Dadna waxay ogaadeen shaygani inuu soo jiidan karo macdanta ama birta ironta la yidhaahdo. sidaas aawadeed magacan loogu bixiyey dadna iyagu waxay u bixiyeen magnetite bay u bixiyeen oo magaaladii markaasi fulkaanuhu ka qarxay ayaa loogu magac daray. waxaa kaloo loo yaqaanaa magnetite-kaasi birlabna markaasi waxaa kaloo loo yaqaanaa lodestone markaasi waa la yidhaahdaa. marka caadiyan magnet baa lagu yidhi eraygan waa magac baa lagu yidhi kaasoo ka yimid baa lagu yidhi Creek Town magaalo markaasi uu ka yimaaday koori la yidhaahdo magnesia. magacan magnet wuxuu ka yimid baa lagu yidhi Creek Town magaalo la odhan jiray markaas oo maxay magnesia ku taalay cariga Greega ku taalay markaas which was taasoo ahayd balagu the first place meeshii ugu horreysay phone laga helo something shay attract soo jiidanaya other metals biraha kale markaas soo jiidanaya such as sida iron to kale and it was waqtigaasina wuxuu ku saleysnaa ama wuxuu ahaa 2500 sano ka hor markaas uu ahaa the people of magnesia dadkii markaas ku noolaa magnesiadu ee asiyaanka ahaa intoodii yareed markaas waxay in yaroo kamid markaas oo maxay waxay darseen fulkaano markaas oo maxay si dabiiciyana uga dhacay meeshu dhow markaas oo maxay meel dhow markaas oo maxay magaalada magnesia la yidhaahdo kaasi oo leh astaan soo jiidasho oo birta iron ah. shayga markaa fulkaani markuu qarxay shaygii markaa meesha ka soo baxay ama meesha wixii ka soo baxay fulkaani meesha ka soo baxay waxa uu noqday shay astaantiisu ay tahay inuu soo jiidan karo ironta. dadkaas markaa waxay daaha ku rageen magacan loo yaqaano magnetite ama maxay lodestone saas awoodu markaasi magacan magnet uu markaas magaca uu kula baxay. si guud markaasi haddii aynu sheegno ama si kooban aynu sheegno magacan magnet waxa uu ka yimid magaalo la odhan jiray magnesia oo ku taalay Greega taasi oo ahayd meeshii ugu horreysay ee laga helo shay soo jiidanaya other things ashyaada kale markaas soo jiidanaya sida iron oo kale. waqtigaasina xila muu ahaa 2500 sano ka hor buu markaasi u ahaa. waayo haddaba ereyga magnet waxaa lagu qeexi karaa, waxaa lagu tacriifin karaa, waxaa lagu sheegi karaa, waxaa lagu soo markaas oo maxay lagu definition karayn karaa in uu yahay piece of what is a piece of metal waa gobol markaasi waa maxay bir ah that attract kaasi markaasi soo jiita some other metals qaar kamida markaas waa maxay metaliska
birahaa dhan ma soo jiito Britaniya waxay soo jiidataa kuwa ka mid ah markaas oo maxay biraha markaas kowaro kale imika marka waxaa la yidhaahdaa birlabti markaas ma soo jiidato marka birlabti maxaa lagu qeexi karaa inay tahay gobol biraha ka mid ah gobol biraha markaas oo maxay kaasi soo jiita qaar ka mid ah markaas oo maxay biraha sida ironta steel nickel adeer distance meesha ku soo jiidanaysa markaas oo maxay masaafo u jira macnaha marka lagu leeyahay distance waxaa laga wadaa shaygii marka shayga la dul saaro ma soo jiidanayay masaafo isagoo u jira ayuu shaygani shayga markaas soo jiidan karaa marka astaantaasi markaas ay leedahay magnetku way aan ka soconno magnetka can be natural or artificial magnetku waxa uu noqon karaa mid dabiici ah ama wuxuu noqon karaa mid dad sameeya way magnetku marka labadaas loo kala qaadi karaa ama waa maxay waa dabiici ama waa maxay waa dad sameeya okay magnetka can be wuxuu noqon karaa natural mid dabiici noqon karaa or artificial ama wuxuu noqon karaa maxay mid dad sameeya noqon karaa magnetka marka labadaan u kala qaadayna natural iyo maxay artificial natural maxaa la yiraahdaa magnetiska waa la yiraahdaa are natural si dabiici ahna foon looga helay on the earth dhulka looga helay markaasi biraha birlabaha si dabiici ahna dhulka loogu yimid ee dhulka laga helay baa la yiraahdaa maxay natural magnet markaasi la yiraahdaa sida dhagax loo yaqaan Lewiston oo kale Lewiston si hore u soo sheegay markaa wuxuu ahaa dhagaxii ugu horeeyay ee dhulka guudkiisa laga helo magaalo dhow markaas oo maxay magaalo la yiraahdo Magnesia oo u dhow markaas oo maxay cariga Greegana 2500 sano ka hor markaas marka natural magnet aad maqasho waa birlabaha si dabiiciyana dhulka guudkiisa loogu yimid ee Ilaahay markaas meesha uu ku abuuray ee dadku markaas aanay samayn natural artificial no marka waxa la yiraahdaa waa birlabaha arbitrary ay soo saareen biibal dadku ay soo saareen birlabaha dadku ay macmaleen ama dadku ay habeeyeen ama dadku ay farsameeyeen ama dadku ay sameeyeen waxa loo yaqaanaa artificial maxay magnet markaas la yiraahdaa they are usually waxa laga hadlayaa artificial magnetka laga hadlayaa badi baa lagu yiri made waxa ka sameeyeen iron and alloys macdanaha ama biraha iron iyo waxay ka sameeyeen ama alloys ama isku jirbi markaas ka sameeyeen yihiin sida maxay iron iyo aluminium oo kale iron iyo steel oo kale iron iyo copper iron markaas waxay ka waro kale ay markaas ay ka sameeyeen yihiin iron markaa waxa ku dhigaan dadkii misal ku dhigaan toona isku jirka marka biraha markaas la yiraahdo haddii wax loo yaqaan magnetic aanan magnetic materials ashyadi ama walxii laba loo kala qaaday substances-ki laba loo kala qaadaya qaar waxa la oranaya waa qaar birlabooba qaarna waxaa la oranayaa waa qaar markaas aan birlabooyin markaas macnaha qaarna marka birlabti loo soo dhaweeyay birlabti bay ay markaas raacayaan qaarna marka loo soo dhaweeyay birlabti ma raacayaane way iskaga hadhayaan ashyada hadaba waxaa lagu yiri birlabta marka la dul qabto ama birlabta marka la dul saaro soo jiidata ama birlabta ay soo jiidato waxaa loo yaqaanaa magnetic materials baa la yiraahdaa ashyada birlabta haddii loo dhaweeyay aanay soo jiidanina waxaa la yiraahdaa maxay non-magnetic materials markaas la yiraahdaa way magnetic materialiska waxa la materialiska baa lagu ashaaba that kuwaas baa lagu yiri can be attracted soo jiidan kara baa lagu yiri ee magnet birlabti soo jiidan kara ayaa arkoy loo yaqaanaa magnetic materialis la yiraahdaa markaasi marka biraha baa lagu yiri soo jiidan kara baa lagu ama ashaada baa lagu yiri soo jiidan karta birlabti soo jiidan karta ayaa waxa la yiraahdaa maxay magnetic materialis sida ironta steel nickel cobalt iyo wixii la halmaala markaasi materialiska ashyada that cannot be attracted aan soo jiidanin ee magnet birlabta aan soo jiidanin ayaa arkool iyagana waxa loo yaqaan maxay non-magnetic materials kuwana waxa la yidhaa maxay non-magnetic materials baa la yidhaahdaa like sida koba sida maxay rubber sida cunjirkii oo kale fiber warqadii oo kale wood looxii oo kale balaastik cagii oo kale cover macnta iron cover la yidhaahdo oo kale aluminiumti dahabkii quraaradii dhammaantu iyagu waa maxay ma soo jiitaan birlabta ma soo jiitaan ugu horeyn markaa maxay soo sheegnay imika magnetka in laba loo kala qaado qaar natural ah iyo qaar artificial ah materialiska in laba loo kala qaado qaar birlabnimo markaas ay aqbala iyo qaar birlabnimo markaas aan aqbalin ashaada birlabta soo jiidato waxaa loo yaqaan magnetic materials baa la yiraahdaa kuwa aan soo jiidana waxaa loo yaqaan non-magnetic materials ardayo casharka kusoo rabiishan karayso wixii su-aalo qabtay markaas aniga soo weydii waan ku jiraa marka aad iyo aad baan idin salaamayaa wax samaysan wixii caawashay markaas aad qabtay wixii su-aalo markaas kaaga soo noqotay casharka ila soo xidhi markaas aad baan mahadsantihiin intaan ku kulmayna casharka xiga.